guddiga ka hortaga xanuunka safmareenka ee coronavirus ee gobolka Awdal oo xilligan ay ku hawlan sidii looga gaashaan lahaa caabuqa COVID-19 waxaana guddigan kulmad wacyigelinaya ku soo mareen ardayda iskuulada kala duwan ee wax ka barta dugsiyada gobolka Awdal waxaana sidoo kale ay kulamay la qaateen culimadiinta gobolka Awdal zay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada loo sameeyay ku saabsan sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus guddigan waxay sidoo kale ay soo mareen goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay taadina uga qayb qaadan lahaayeen kortaga cudurka samareenka ee coronaviruska markay kulamadaasi soo ilaadeen waxa ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr. Muqtar Jaamac waxana uu ka dhawaajiyay waxaan la soo kulanay dhamaan isbitaalada magaalada ku yaala anagoo runtii ka doonayna in ay taalkooda iyo awoodooda iyo xoogooda ay leeyihiin insha Allah nagu daraan inaga laamiga waa ka hortag insha Allah waxaan ku jirnaa oo dadan la iska ilaalino waqtiyadan kale waxa la wada xagga Ilaahay baa loo noqonaya oo duco iyo waxaan u baahanahay kulli dadaal farabadan iyo xiriirkeena Ilaahay inaan wanaajino ila la ilaabina ducada Nabiga noo jiday sallallahu alayhi wasallam ay ahayd aan inaan ka magan galno cudurrada ay ka mid yihiin barasta waalida iyo juudaanka iyo cudurrada kale ee xun ee farabadan ee jira oo kan maanta ka mid yahay waxaan aad arif kugu adkeyn lahaa wixii fariina ay naga baxaya waa inay fariin cilmiyeysan oo wasaaradaha kala duwan ee hawsha ku jira ay tahay inay naga baxdo waxa isaguna halkaasii ka hadlay Sheikh Ladiif Ahmed isguduuga wasaaradda diinta iyo qafta gobolka Awdal isaguna culimadiinta gobolka Awdal ugu baaqay inay ka qayb qaataan wacyigelinta loo sameeyay bulshada ku saabsan sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronaviruska culimadii waxa looga baahan yahay fariimaha caafimaadka inaynu fulino haday masaajidda muddada loo qabtay tahay haday daaqada la furo tahay musqulaha la xidhay haday tahay oo saqda masaajidda wixii xun oo dhan laga ilaalinayo in maanta aafada dhan lagu soo wada jeesano Ilaahay barinaana mid laasiba weey qunuudana waan bal qaadanaa ka wasaaradahan horoba haday roob doon tahay haday naasila tahay haday xadid waqtigeeda maanta masaaibta tiin Ilaahay ka barino oo maga galo oo qunuudano oo cudurka Ilaahay weydisana in Ilaahay naga nabadgeliyo ummadana ka caafimo inana soo gaarsiin waa mid culimay maanta ina wada saaran guuntiye gabagabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay isguduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi isagoona bulshada ugu baaqay barnaamijkan loogu talagalay wacyigelinta cudurka coronavirus sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi caafimaadkaagii oo laga shaqeynayo inaan awaamiirta caafimaadka iyo talooyinkooda had iyo jeer aan qaadano oo aan kaalinta ay noo soo jeediyaan iyo sida la yiraahdo ku dhaqma inaan day qaadano oo lala wada shaqeeyo caafimaadka ayaan soo jeedin lahaa waa Imran Hussein Aadan wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV